open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Da'daydu waxay ahayd 10 sano anigii saaxiibkay habeenkaas. Waa iska baashaalayna swimmingkan ku jirnay. Haddaba, anigoo iska dabaalanayo, ayaa waxaan dareemay nin meesha soo istaagay. Kadib waa fiiriyay ninkana nin waayeelu ahaa, wuxuu igu yiri, "Waryahee, meesha maxaad ka qabanaysaa xilligan?" Aniga waxaan ku yiri, "Maxaa kaa galay? Koofi madow xirnaa iyo jaakad." "Waan ku cunayaa," yiri, "soo meel gal." "Hooyada aabbaha ma joogaan Soomaa guriga?" Aniga markaasi cabsi i gashay. Fuli xaar weynna waa ahaa. "War saaxiib, oo iga qalay saaxiibkii oo imaada." "Warhay dhadhinaa meeshaa taagane?" "Oo makaa dhabaa, war meeshaa naga soo carirsii." "Warhay dhammaan dhacyo jaraanjirada dhaqso ful." Ninkii waa kana uu soo dhowaaday. Markaa fiiri waxaa arkay ninkaano siliga soo koray. Gurigaan soo galnay, albaabka xirnay. Haddaba, albaabkeennana wuxuu ahaa mid dhala ah, waa laga dhex arkay. Wuxuuna watay qoriga lagu dheela cricket, wuxuuna yiri, "Waa idin jarjaraya, qorigaana idinku burburinaa intay geli doontiin." Markaa wixii ka dambeeyey, gadaalaa isku qarina kursiga gadaale, waay aada u cabsanaynay. Hooyadii aabbaheena way maqnaayeen. Markaas aan ku yiri, "Warheedha aabbaha ma wacdid, aabbaha ninkaa naga celin lahaa." Saaxiibkii wuxuu wacay aabbihiis, wuxuu ku yiri, "Aabba naga soo gaar, hadde waa nala soo weerar." "Okay aabba, waxba ka welwelina." Kuraasta ku fadhinay TV ya daawani caalamkii ayay. Wiilkaana wuxuu ahaa Fuley, qeylo bilaabay. Markii dambe waxaa imaaday saaxiibkii aabbihiis. "War wiilasheydii idin aaway, anaa idin imaaday, ninkaa waxba idin kama qaaday. Inaa military ahaa ma uga miya?" Xabaduu soo qaatay. "War soo bax waryaa, war soo bax waryaa, ciyaalka yaryara u booteenaysaa miya?" "Wallaahi inaa xabadan kugu shaqshaqaaye." Habeenkaa wixii ka dambeeyey swimming pool dambe maana gelin, waana qiso xanuun badan oo dhacday. Asxaabey la gasaara, waana ku mahadsantiin daawashadiina. Holac Somali TV, haddaad ku cusub tahay subscribe day, gabaleelkana furo si markaan wax soo dhiga iyosan ku dhaafin. Thank you so much.